dalka Saudiga oo askar haween ah oo markii ugu horeysay taariikhda sugaya amniga xajka barakeysan. Warbixinta amurtan waxay noo hayaa wariyaheena Cabdifitaax Macalin Nuur Qayska. Waa 80 gabdhood oo askar ah oo ka tirsan ciidamada ilaalada xaramka, kuwaasi oo taariikhda markii ugu horeysay ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga masjidka barakeysan ee xaramka. Waxay taagan yihiin oo ay gaaf wareegayaan dhinac walba oo ka mid ah masjidka, sida albaabada laga soo gala iyo gudihiisa. In gabdho askar ah ay ilaaliyaan masjidka xaramka ayaa ah mid ugub ku ah dadka muslimiinta ee ku cibaadeysanaya beytka Alle, arrintaasi oo ka dhalatay hadaleyn badan. Haweenkan askarta oo soo qaatay tababar la xiriira xagga amniga ayaa hawshooda waxay noqon doontaa ilaalinta abaabulka iyo dabagalka wax kasta oo ku saabsan amniga dadka gudanaya xajka iyo cumrada, iyagoona sidoo kale saacidi doona dumarka nugul ee ku cibaadeysanaya masjidka, kuwaasi oo u baahan caawinaad. المحور الأمني وهي مهمتنا الأساسية والرئيسية لمساعدة قاصدات مسجد بيت الله الحرام. إلى أنت أمني جو ومهمتنا أساسية وين وشيت كين ونواسيد أن نساعد لهين ضدك إيمانا يبيتك الله بركيسن. مرك الله بعد وحن لين هاي كوح كلو إلى لسن نظام كمسجدك سيد ما مولد دي سين جو مهمت كارك عسينا نسيد لوجو هرتج لها عذر رضا لوجنا تحدير لها حسيد وكل شقة ذي نتهاي سيد يا أنا عاون لها إن دمان دو مرك صوب وقنا يبيتك الله بركة سن ونحن نقدم يد العون والمساعدة لجميع النساء قاصدات بيت الله الحرام. أنا مجندة أتحق بدورة عسكرية في مدينة الرياض وحنا هاي عسكرية كصوب بيرتي إذا ماذا أمان كمجال الرياض waxaan soo bartay xirfado kala duwan maanta waxaan ku faraxsanahay in aan u adeego martida alle min al maharat wa ana al yawm akhdam diyaf al rahma taamal ma jamee al halat al amniya wa tatbiq al ihtirazat al waxaan ka shaqeeyaa wax kasto la xiriira xaaladaha amniga sidoo kale waxaan ka hortagaa wax kasto keeni kara caafimaad darro anigoo dadka kala taliya kala fogaanshaha iyo in la joogteeyo qaadashada xirka ama face mask sidoo kale waxaan ka hortagnaa in la khilaafo waxyaabaha muhiimka ay tahay in la joogteeyo waltizam bil irtidaa alkamam warasd almukhalafat lazam si kastaba tan iyo markii dowladda Saudiga baahisay sawirada iyo muuqaalada haweenkan askarta ee ka shaqeynaya amniga masjidka barakeysan ee xaramka ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyay shacuubta muslimiinta ee caalamka ku nool waxayna hadalheen badan ka dhalisay baraha bulshada dadka qaarkii ayaa qaba inaysan banaaneyn in dumar wata surwaal iyo shaati ay ka dhex shaqeeyaan beytka Alle, halka kuwa kalena ay qabaan inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Ayna arrintaasi saacidi doonto haweenka nugulka ee soo booqda beytka Alle. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.